waxaa si rasmi ah xarunta hay'adda warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC uga furmay tartanka kadiska bisha barakeysan ee Rabadaan, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Bari, duqa magaalada Boosaaso, mas'uuliyiin ka socday shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo barnaamijkan maalgelisa, iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddida kadiska ee SBC. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa agaasimaha hay'adda warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC. Tartankan ayaa sanadkan loo galayaa si ka duwan sidii sanadadii hore, kadib cabsi laga qabo COVID-19 si loo yareeyo isku imaatiga dadka ka qaybgalaya barnaamijka. Agaasimaha warbaahinta SBC Maxamed Deeq Cabdulla ayaa ugu horreyn sharaxay qaabka sanadkan loo bedelay tartanka kadiska iyo qaabka ay ku imaan karaan su'aalaha sida furan ay uga qayb qaadanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Nasaarna wuxuu yahay bulshada inuu kala fogaato khatar caafimaad baa jirta. Waxaan rajaynaynaa in taasna talooyinkaas aad loo dhiirigeliyo. Hay'addu iyada ka duuleysa bay barnaamijkii dhammaa ee lagu bartay u joojisay in caafimaadka dartiis, marka sidii laftigeeda inaan marka anaga laftigeena ka taxadirno caafimaadka wax ka muhiimsan ma jiro. Waxaan ku dhaqdhaqaaqayna waa caafimaad, marka in qof walba gurigiisa ku ekaado, is-ilaaliyo inta la taxadari karo, ilaahayna ay naga hay dhammaan. Barnaamijka aan joojinay wuxuu ahaa tartankii degmooyinka iyo xaafadaha oo dadku saamaxay in kuwa daawanayana ay meesha isugu soo ururaan, kuwii tartamayana ay meel isugu soo ururaan. Laakiin kan qof walba isagu qolkiisa ku jira oo sariirtiisa jiifa uu telefoonkiisa iska soo dirsanayaa, xoogaagiisana meeshiisa ku qaadanaya, isagoo gurigiisa ka soo bixinna, wixiisa waa u dhacayaan insha allah. Aad mar kale waxaan ugu mahadcelinayaa shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo barnaamijkan tan iyo intii la bilaabay door muhiima ku leh. Telefoonka nagala soo hadlaya Golis wuxuu helayaa su-aasha koowaad, $5 oo markaas ku dhiganta $500 oo telefoon ku hadla. Su-aasha labaad markuu ka jawaabo wuxuu helayaa $10, $5 oo kaasha iyo $5 oo aan ku siinayno 10 GB oo internet ah. Labada su-aalood markuu tartamo ka jawaabo wuxuu xaq u leeyahay inuu dhaho intii aan shaqaystay iyo wixiisiin isku qaato oo buxo. Haddii uu dhaho su-aasha saddexaad baan u gudbayaa, waxa uu helayaa $15 oo kaasha oo markaas ku biiraysa lacagtiisii hore. Taas waxay ka dhigan tahay marka in uu laakiin ku qasmay inuu ka jawaabo su-aasha saddexaad. Haddii aanu tan saddexaad ka jawaabin, labadii su-aalood ee hore iyo tan koowaadba way lumayaan. Oo gebi ahaanba wuxuu soo istaagaya zero, halkaasuna kaga xirmayaa tartankii. Marka su-aasha saddexaad uu ka gudbo, haddii uu qaatay $5 oo $500 u dhigmaysay iyo $10 oo $10 GB ahayd, $5 kaash ahayd iyo $15 oo uu yidhaahdo waxaan u gudbayaa su-aasha xigtay afraad, wuxuu helayaa MyFi internet oo qiimihiisu yahay $25. Haddiise su-aasha afraad uu ku dhaco, saddex su-aalood horena uu ka soo jawaabay, wuxuu waayayaa oo keliya su-aashii saddexaad, tii koowaad iyo tii labaad wixii uu ku helay uu ku guuleysanayaa. Wadarta guud ee qofku habeenkii keliya uu qaadan karo waa $25. Dadka oo dhan Shir Cadami oo ah guddoomiyaha kadiska SBC ayaa sheegay in sanadkan ay rajaynayaan in tartankan ay ka soo qaybgalaan tartamayaal badan, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan cilmiga kala duwan ee la isku dhaafsanaya barnaamijka. Halka Jaamac Xasan Barre oo ah ku-xigeenka madaxa suuqeynta ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu sheegay in shirkadda Golis ay diyaar ula tahay inay maalgelin ku sameyso barnaamijka, isla markaana bulshadu waxay ku qancaan ay u soo bandhigto. Shirkadda isgaarsiinta Golis waxay ku talagashay marka barnaamijkaas bisha uu socdo in habeen kasta 4 tartame, sida guddiga iyo maamulka SBC ay go'aamiyeen, 4 tartame inay ku guuleystaan calal qalli. 4 tartame waxaa loogu talagalay tartamo kasta inuu ku guuleysto qiimo dhan lacag dhan $25. Haddii marka 4 tartame ay mid $25 ku guuleystaan, macnaheedu waxa weeye habeenka meesha waxa ku baxaya lacag dhan $220. Anoo waqtiga koobaya waxaan leeyahay sanadka fursad waxaa loo helay in qof walba uu nasiibkiisa tijaabiyo, qof walba uu cilmi kororsado, dadka u faa'iideeyo, jaa'iso iyo abaalmarin ku guuleysto. Tuqa magaalada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari oo iyaguna goobta joogay waxa ay soo dhaweeyeen barnaamijkan iyo qaabka loo bedelay, iyagoona u mahadceliyay warbaahinta SBC. Kadib aad iyo aad baan u bogaadinayaa SBC iyo Golis oo ku bahoobay kadiskan bisha Rabadaan in sanad walba halkan si joogta uga wadaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Aniga laftakayga waxay tahay sanadkii saddexaad halka fadhiyo. Waxaan leeyahay aad baan usoo dhaweynayaa arintan oo weliba aad aan ugu hambalyeynayo Golis iyo SBC. Arintan waxa weeye ummadda u faa'iideynaysaa
Soomaaliyeed gaar ahaan Puntland dadka ku dhaqan waa kadiskan anuu hadda sanadadan intii masuuliyadda aan waxay in badan ma dhigaysan sanadkii hore oo kale sababtoo ah waqtiga aan hayaa iska yaraa oo waqti badan ma hayn laakiin waqtiyadii hore sanadadii hore 14 sano waqti dheer weeye waan aad baan mararka qaybtood waagaa tiimtiim baan lahay tiim baa soo geli jiray kolley su-aalaha qaybtood ugu jirtay marka aad baan u soo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan oo si rasmi ah tartanka u daafray waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dadku ay mar walba cilmigooda ay ka faa'iidaystaan isla markaasna hay'adda warbaahinta Soomaaliyeed SBC uga mahadceliyay qaabka tartanka loo bedelay dadkana waxaan leenahay sida tariyo sheegay haddee SBC iyo golisna waa iyaga gartay in idinkoo guryihiina ku jiraan halkaa ka soo hadashaan qof kasta isagoo meel jooga waxaan leenahay guryaha dhexdooda markay ku jidhaan su-aalaha telefoonada soo diraysaan meel ha isugu tegnina aad isu ilaaliya Cabdiqani Boos SBC